waxaa shalay soo idlaada koobka Astaan Cup oo soo bilaabay 5 December sanada 2020 waxaana finaalka soo wada gaaray Astaan Salis iyo macallimiinta. Ciyaartan ayaa mid xiiso badan waxayna waqtiga lagu taragalay ku soo idlaatay gool iyo gool, balse waxaa Real 2-3 koob ku qaadeen macallimiinta. Waa sanadkii ugu horreeyay lagu marti qaado koox ka baxsan shaqaalaha Astaan, waxaana lagu marti qaaday xogeynta garsoorayaasha iyo macallimiinta. Ciyaarta markay soo idlaatay waxaa la bixiyay abaalmarino kala duwan. Laacibkii ugu wanaagsanaa ee tartanka waxaa la siiyey Cabdiqani Xasan Cali oo ka tirsan Astaan Salis. Laacibkii ugu anshaxa fiicnaa ee tartanka waxaa qaatay Cabdisamad Kaa oo ka tirsan Astaan TV. Macallinka ugu fiicnaa ee tartanka waxaa qaatay Mustafa oo hogaaminayay customer care. Xidigii garoonka ee ciyaarta shalay waxaa la siiyey Ibrahim Maxamed. Ugu horreyn xafladda xiritaanka tartanka waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha tartanka Astaan Cup. Galab wanaagsan qof walba, waxaan ku salaamayaa mansabka iyo maqaamka uu ku taagan yahay. Waxaa ku mahadsan tihiin inaad ka soo qayb gashaan koobka Astaan Cup oo maanta gabagaba inoo ahaa. Maanta kulanka waxaa wada dhiilay Astaan Salis iyo macallimiinta, waxaana ku guuleystay macallimiinta. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa maamulka Astaan oo si wanaagsan noo gacan siiyey, ayay la'aantoodna aan koobkan uusan socon lahayn. Sanadkan waxaa ka qayb galay koobka Astaan 9 kooxood, 6 kooxood oo ka mid ah waxay ka mid yihiin waaxaha Astaan, shaqaalaha ayay ka mid yihiin, 3 ka mid ahna waxay ka socdaan xidhiirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta. Nasiib sanadkan waxaa u yeeshtay kooxda macallimiinta. Waxaan u mahadcelinayaa kooxda Astaan Salis oo ayaga koobka sanadkii lasoo dhaafay qaatay, sanadkana kaalinta 2aad soo tiigsaday. Dhinaca kale, waxaa goobta hadal ka jeediyay gudoomiyaha kooxda MCC asigoo ku hadlaya magaca gudoomiyaasha kooxaha ka dhisan dalka. bismillaahi raxmaan raxiim, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cid kasta mansabka ay ku joogta ayaan ku salaamayaa. Waxaan leeyahay hambalyo Astaan oo soo qabanqaabisay koobkan aadka u quruxda badan oo in muddana socday. waxaan leeyahay aad aad u mahadsantihiin dadaalka iyo horumarinta aad ka wadiin kubadda cagta. waxaan kaloo u hambalyeynayaa macallimiinta oo ku guuleysatay koobkan anigoo ku hadlaya magaca gudoomiyaasha naadiyada heerarka kala duwan iyo keygaba. waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. sidoo kale, waxaa goobta hadal ka jeediyay gudoomiyaha sportska degmada Waaberi asigoo ku hadlaya gudoomiyaasha sportska degmooyinka gobolka Banaadir. bismillaahi raxmaan raxiim, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Astaan waa hambalyeynayaa koobka ay dhigtay oo ahaa koob qiimo leh. waxaan kaloon u hambalyeynayaa maamulka garoonka anigoo ku hadlaya magaca maamulka sportska gobolka Banaadir. waxaan kaloo u hambalyeynayaa macallimiinta ku guuleysatay tartanka oo dhacay guul. waxaan kaloon Astaan waxaan ka codsan lahay, maadaama koobkan koob qiimo la yahay, inay kooxaha ay kordhiyaan sanadka dambe camal lagu soo daro gudoomiyaasha naadiyada inay dheelaan iyo maamulka sportska gobolka gudoomiyaasha degmooyinkii. iyo marka waa Astaan waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. haddaan lahay maamulka sports gobolka Banaadir gaar ahaan degmada Waaberi waan soo dhaweynaynayaa, maamulka garoonkana waan hambalyeynayaa. dhigiisa xafladda xiritaanka tartanka Astaan Cup waxaa ka hadlay gudoomiyaha dhalinyarada ee xiriir kubadda cagta. asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. dhammaan ka soo qaybgalayaasha ay u horreeyaan kooxaha heer qaran ee xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, madaxda kale halkan taagan, ugu horreyn waan u hambalyeynayaa Astaan TV oo soo qabanqaabisay tartankan quruxda badan iyadoo u dhigtay laamaheeda Astaan ayna ku jireen xiriirka Soomaaliyeed xogeyntiisa iyo macallimiinta naadiyada. runtii wuxuu ahaa tartan qiimo badan oo laga baran karay waxyaabo badan, ay ugu horreeyaan akhlaaqda iyo kubad wanaag aad u sarreeyay ee soo bandhigayeen kooxaha ka qayb galay tartankan. runtii dhammaan ka soo qaybgalayaasha waa mahadsan yihiin. kooxdii ku guuleysatay ee macallimiintana waxaan leeyahay hambalyo. asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. ugu dambeyn waxaa hadalka soo xiray wasiirkii hore ee dhallinyarada ciyaaraha ee Hirshabelle. asalaamu calaykum, waqtigii oo aada noogu cariiri ah. waxaan u hambalyeynayaa kooxaha ka qayb galay tartankan oo tartan aada u qurux badan ahaa. waxaan aada ugu hambalyeynayaa ciyaartoydii hore,
ciyaarta wanaagsan ay soo bandhigeen ayna tuseen shacabka inay weli technically ay diyaar yihiin. Waxaan u hambalyeynayaa Astaan TV oo runtii aad uga qayb qaataa horumarinta sports Soomaaliyeed oo ciyaarta kubadda cagta kaliya ma suubin, waxay suubiyeen bilyaardi, biskuleeti, hadda waxay ka qabteen degmada Hooladaag dadka indhaha la. Marka runtii Astaan TV Ilaahay ha u barakeeyo businesskeeda, ummaddan wanaagsan ee sportskana galabta waxay isku keenay Astaan TV. Waxaan u mahadcelinaa lajanadii hore ee kubadda cagta ee galabta garoonkan ka ciyaaray sida wanaagsan ee weli kubadda ugu dhex jiraan. Annaga kubadda kama baxeyno, waa balwadda keliya aan leenahay. Ummad badan oo aan magaalada ku kala xirneyno waa iskeen tuseen. Aad baa u mahadsantihiin, wabillaahi towfiiq.